بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنو بناكسن أصحاب قالقة أكسو دوادا يوتيوب كيجي شكري لو كتوس مركلة إي فيديو عصب أيه كل منا هذا جالكو عصب تهاي فيديو أنا يا كيكو غوري وحكا عصرا جالكينا سبسكرايب يسارد فيديو أنا أي لايك رايس شير ريزد أصحاب هذا ألو ذاكتد وأنا كما أصنت هاي داوشة فيديو يا شيدا sidoo kale يقول صلى rasuulka sallallahu alayhi wasallam allahumma salli wa sallim ala nabiyina maxamed inta kadib waxaa guda galaynaa sheekadana maanta waa qiso dil arxan darro ah oo loo geystay family dhan waay dilkan waxaa ka dhacay magaalada wadanka Ciraaq gaar ahaan magaalada Baghdad gaar ahaan mantiqa la dhaho Qazaliya ayuu ka dhacay halkaas waxaa deganaa family ka kooban hooyo iyo aabo iyo laba gabdhood oo ay dhaleen aabba reerka oo dhaho Abu Khuluud waxa uu go'aansaday in uu usafro banaanka inuu aado gaar ahaan wuxuu safar u aaday magaalada Liibiya wadanka Liibiya ay wuxuu go'aansaday inuu safar u aado halkaas oo ka helay shaqo ka wanaagsan kana dhaqaale fiican midii markaas uu ka shaqeynayay ee Ciraaq gudaheeda ahayd aabay family iyo hooyadii aabay way isku waafaqeen wuxuu dhahay halkaas u safra sanadkiina hal mar baa idin soo booqana xiliyada fasaxa ee shaqada fasaxa tahay baa idin soo booqanaya sidoo kale wuxuu dhahay gurigoodu wuxuu ahaa qayb kore iyo qayb hoose markuu wuxuu dhahay qaybta kore iska ijaara si nimcinaanaha dhaqaale ahaan ay musaacido idinku noqoto maadaama saddex qofood ka koobantiin qaybta hoose daga qaybta sarana iska ijaara hooyadu waxay tiri okay waayahay dib ma lahan iska bax guriga laakiin kiradiisa anaa kireenay maadaama dadku dad qof kasta aysan rabin inay guriga ka kirayso مثلا qof niman family weyn wax saas aysan rabin ana waxa dhada ka kireenay aabba wuxuu dhahay okay waayahay cidii arabtid markaas adiga ka kirayso guriga wuuna isdiyaariyay wuu baxay wuxuuna aaday wadanka Liibiya waxa halkaas ku soo haray hooyadii iyo labadeeda gabdhood hooyada sidoo kale waxay lahayd xirfadaas xirfad oo harqaan tolid sharqaan ama harqaan dawaar habsa u taqaanid adiga bay garanaysay oo waxay tolo jirtay dharka dumarka maadaama dumarku badana aysan jeclayn inay aadaan meelaha dharka ragga ay ku talaana waxay haysatay custom badan oo fiican oo dadka xaafadeedii area u dhow bay custom fiican ka haysatay oo imaan jiray oo dharka ay u tolo jirtay inta kadib abi uu iska baxay hooyadii labada gabdhood qaybta hoose soo degeen guriga qaybta sare uu kala go'naa oo qaybta kale waxay albaab gooniye oo laga baxo oo albaab qaybtan hoose way kala go'naayeen dad badan oo imaadeen oo kira rabeen family waaweyn dad waaweyn ah family badan micnaha say hab u diidaysay maalintii dambe waxa uu imaaday maamo afar wiil oo yar heesato oo mala dhaho Hamza waxay dhahday aniga waxaan haystaa afar cunug oo yar oo afar wiil oo yar ah aabahoodna waa u dhintay ayadan waxay ka shaqeynaysaa bank oo goon qaar loo leeyahay waxay ka ahayd mudiir maamulay ka ahayd bankigaas marka waxay dhahday dhaqaalaha iyo ijaar guriga waa awoodaa inaan iska bixiyo ilmahaygaasna way yar yihiin waxaan rabaa inaan guriga iga ijaartid Abu Khuluud way waafaqday dad badan oo hore maadaama ay uga diiday way ka ogolaatay inay guriga ka kirayso Hamza iyo guriga ay soo degeen qaybtooda kale soo degeen wala wiilasha ay ahaan wiilal yar oo iska dhib badan oo rood iyo qeelo iyo buuq badnaadana maamada way iskaga dulqaatay maadaama ay ahaayeen ilmo agoon ah way iskaga dulqaatay adi waqtigu wuu socday maamada harqaankeeda si tulan jirtay subaxdii galabtii marba waxa u imaan jireen dadka zabuunka u ah ama customkeeda ayaa guriga kusoo booqan jiray halkaas dharka ugu hagaajin jirtay noloshoodu way iskaga fiicneed aabba halkaas uu ku maqnaa Liibiya wuxuuna imaan jiray gudaha xilliyada fasaxa bil ama 2 bilood intuu joogi jiray kadibna wuu iska noqon jiray waqtigu wuu socday gabadheeda weyn markii waxay dhiganaysay jaamacad mid yartaana jaamacadda markay dhameysay waxay shaqo bilowday nacam waqtigu wuu socday waa la waaweynaaday gabadha weyn jaamacadda ay dhameysay waxay bilowday maxaa la dhahaa shaqo bilowday mid yartaana markaas jaamacadda ay bilaabaysay waqtigu wuxuu socdo maamadan wiilasheedii waa ay waaweynaadeen gabdhihii waa ay waaweynaadeen maamadii marka Khuluud waxay aragtay inaysan is anficeenin inay guriga wada joogaan wiilashan oo waaweynaadeen iyo gabdhaheeda oo waaweyn marka waxay u wacday Hamza waxay ku dhahday wala waqti badan wada dekanahay qof fiican waa iyadoo amaana waxay dhahday marka tabanaayo oo qof kiradeeda iyo wax iska dhibatay laakiin waxay dhahday maadaama wiilashaada ay waaweynaadeen gabdhaheegina ay waaweynaadeen waxa fiican ay dhahday in micnaha kala fogeyno oo dabka iyo saliida la kala ilaaliyo micnaha waxay dhahday in
aan kala dhaqaajino maadaama aysan muxrim isku ahayn saasaa wanaagsan ay dhahday maamada way la fahantay waxay dhahday waa mahadsantahay wallaahi anigaba waxaa jirtay tiri inaan lacag aruursaday oo aan guri yar gatay gurigaasaan hadda rabaa inaan u wareego waana mahadsantahay xaqaana u leedahay arrintaas waa saas isku afgarteen 2 bilood kadib xamza iyo wiilasheedii waa ay guureen waxayna degeen gurigii ayaga ay gateen oo meel xoogaa saas yara aan uga fogeyn ah ka fog laakiin xaafad kale ah macnaha bay degeen xaaladuna saas ayay ku socotay gabadha shaqadeeda iska aada jirtay mid kale jaamacadeeda iska aadaysay maamadana shaqadeeda ayay haysatay maalmaha ka mid ah xamza oo wiilka u weyn oo xamza baa wuxuu go'aansaday inuu guursado hooyadiisu imaaday wuxuu dhahay hooyo waxaa rabaa inaa guursado hooyadii waxay dhahday ha laakiin wiilkeeda weyn markaa waxaa waaye madrasada iskuulka waxbarashada meel hoos uga haray dugsi dhexe xataa muusa dhammaynin ma shaqeeyo waa cunug iska dhib badan marka hore dee ilmahan iska dhibka badan oo akhlaaqdooda xitaa isa wanaagsanaynu ahaa ciidan si fiican isu garanayaan marka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan guursado hooyadu waxay dhahday ayada laakiin shaqaysa maamada dhaqaalahooduna waa iska normal waa guriga leeyihiin degeen maamadana way shaqaysaa wiilkan ma shaqeeyo kuwii kaleeto qisada laguma xusay المهم ماذا واحد هاي واحد هذا ساستهاي وكورادنا هذا كبران كوسورادنا لكن هذا قبر كوهلو قبر وناكسن وحنكا عسن هاي وعيبين هذا وقبلها هاي هذا حمين وهذا وعيبين شقنا أرازتدو عشقي ستد بلان واي وداتا هاي واي مدة ماذا راد سي قبر وقارن طويل كذا واي ويسي مركي ويسي معنا وحا كوسو دعدي كبردي هاي خلود سلد قراجرين خلود إلى شيء wiilkay tir ka waran gabadhay khuluud heeda da ku doono markaasoo dhay khuluud waatee khuluud ma baqaaniye markaasay dhahday khuluud ciida sal deganaan jirnay xaafadaas bilaayo oo ha u dhahay wallahi gabadh kor fiican aheed u dhahay ta jaamacadin way dhameysay hadartan way shaqaysataa mana u maleynay maadaama adris ahayn oo isku fiican oo isgaranayna inay idiidayaan bal u tagu dhasoo weydii hooyada waxay tir wallahi adii ma u maleynay inay idiidayaan inay ogolaan doonto u maleynay idan ku doonay dhahday waaya sida la isku waafaqay maamadii oo xamza waa soo baxday maalmaha kamida waxayna u imaaday khuluud wala soo dhaweeyay hala marxaba si fiican loo casuumay markay imaaday waxay dhahday wallahi arintaas aan u socdaa gabadhiina ina u doono wiilkayga xamza hooyadii iyo khuluud oo sheekaysa hooyadii khuluud iyo xamza oo sheekaysanay baa waxa maqashay khuluud dhaysa gabadhaada khuluud rabaa wiilkayga xamza na rabaa inaan ku daro sheekada noocaas gabadhii isla markii sheekada soo dhex gashay waxay dhahday see maxaa ka khaldan inta hawriir see igu dhihi kartaa aniga xamza lagu daraa wiilkaaga waxay dhahday saayic daayaca ah oo macnaha shaqaysanay oo waxay tir waxbarashadii dhammaynin oo waxay tir akhlaaqda xuma see aan igu soo dooni kartaa aniga jaamacad dhameeyay oo waxay tir mutacallimada oo waxay tir shaqaysto hadartan wiilkaaga waxba qabsanaynin see aan igu soo doonan kartaa see igu dhihi kartaa gabadha way xanaaqlamada waxay dhahday maya igraali ahaada waxaa waaye wallahi danaka waa awoodnaa ina dhaqaal ahaan meherkan waa awoodnaa wax walba war meher maba ahaan dhahdaa ninkaas maba ahaan dhahdaa qofa isku mustawanahay maba ahanba maba idhii karta hooyadii bintiin hadlin gabadhiba afka soo goosatay maamadii kale waxay tiri sorry garaal noqda anina idinka xanaajiyay ma rabi wiilkaasaan rabay inaan gabadhiina usoo doonto si sharaf loo akhlaaq leh laakiin waxay dhahday garaal noqda maamadii way iska baxday gurigii iska tagtay way ooysay maamadii xamza way ooysay waxay dhahday wiilkayga waa asrun waxbarashada ma aadan dhamaysanaysan waa maybe aadan si fiican u tarbiyeenin way iska macnaha waxay la oynaysay hadalkii lasoo dhahay maaha laakiin waxay ka oynaysay wiilkeeda waxay isdhees armaada aadan si fiican usoo tarbiyeenin wiilkeedana wiil dhaqan fiican muusan ahayn bisraaxa sida la sheego waa المهم ويلكي وسوقايا إمادة وحده هوي هاي مركز ترى محن كل شيء ده وساسي يقولهن وانرون وقف ساساته ومشقسته وقرع وحبرانون عبرت ويلكي فرقة كتورات ويلكي وحده هاي معني جاي بساس الصاد هنا ده أنا أقانو ده هاي السدا وقع الصنايع هذا الكي ماشي على قدامي مع ماذا ويلكي وحي وسكري جاي شيء كذا وح إلا وي وسكري فاملي كل سيدو دي شقد وتين مع ماذا بشقد إذن اسكوتي مع المحكمة إذا وحاجة لوا قف أو صاحب لها ويلكن أو لو حمزة وحوتي صاحب ذي السمك وحيا هايان دتك دعو وحاضو قريها ودعو وحسنوا عس عملي هاي لكن مع ماذا ميسك وجين هديك وقتها حتى قب مع مكسته الميد ولا في عين مو وحكسته وياها marka wiilkii wuxuu u tagay laba nin oo saaxiibadiisa wuxuu ku dhahay sheeka idin haya u dhahay waxa aqaanaha u dhahay guri meeshaas ku yaalo oo waxa aqaanaha u dhahay maamo dhar tosha oo lacag fara badan haysato
baan qaanaa u dhahay ka waran haddaan inta u dhacno aan lacagtaas soo dhacno wiilashu waxay dhaheen see ku galaynaa marka wuxuu dhaha anaa aqaano dhahay guriga anaa deganaan jiray dadka ku nool dadka gala xilligay baxaan xilligay imaadaan waxa kasta anaa aqaano just idinka raaca le biso dhan lacagta soo qaadanaynaa iyo dahab iyo waxyaabo badan ayaa yaala anaa aqaano oo soo dhaceena waxay dhaheen ma adaa taqaanid ha okay waayay dhaheen adaa taqaanid maxaaba ku diidna nabad maalinay soo go-aansadeen way imaadeen marka gabadha la dhaho khuluud subaxdii aalisay way baxdaa shaqi aadaa waxayna kasoo laabataa 9 saac iyo barka ama ilaa 10 saac ay soo laabataa markay taas baxdo gabadha kaleeto ayadana jaamacaday aadaa subaxdii barqada hore ay baxdaa marka maamada markay gabadhan khuluuda baxdo wax yar un kadib waa ay baxdaa maamadana waxay tagtaa meel foorno rooti iyo waxaas lagu iibiyo meeshaas rooti kasoo gadataa guriga usoo laabataa gabadheeday kicisaa gabadha markaas labisata rootiga iyo wixii ku quraacataa way baxdaa markay baxda maamadana ilaa subaxdii 3 saac ilaa 4 saac ilaa 5 saac waxay qaabishaa dadka u imaadaan dharka qofka u keensanaya kii dharka qaadanaya waxaasay qaabishaa jadwalkaasna asaga si fiican u yaqaanaa banaanka hore imaadeen waxay sugeen markay waxay arkeen quluud oo baxayso quluud waa gabadha weynaad oo baxayso aaday shaqadeedii waxay dhahay marka wax yar kadib maamadii soo baxday maamada marka soo baxday rootigii ay doontay waxay aaday foorada rootigii aaday albaabka markay baxda maamada ma xirto asna wuu yaqaanaa way soo riixdaa maadaama ay 5 daqiiqo wax yar kadib ay soo noqonayso albaabka way soo riixdaa maamada markay soo riixday way soo galeen wiilashu way soo galeen wuxuu dhahay il gabadhi yarta ahayd bisaa ku jirto dhahay guriga ee soo baxa way galeen markay galeen gudaha u galeen wuxuu dhahay maamada dhaqso ma soo laabanayso maamada dhaqso soo laabanay aan shaqada kala tuurno hay waaye way ardeen waxay tageen guriga tageen qaybta sare way ogyaa gabdhaha marka maamada markay cidaan guurto guriyaha way isku furatay guriga qaybta sare iyo qaybta hoose isku furtay hal albaab ay ka dhigatay gabdhaheeda qaybta kore bay degeen ayagaa isla ekaysiiyeen gurigooda maamadana qaybta hoose seexanaysa gabdhaha laba qolo kala gooniyo kor ku yaalay iska degeen ayagaa gurigoodii nacam waa khalaas way waasacsadeen oo iyaga kaligooda deganaa marka wuxuu dhaha gabdhaha qaybta sare degan wuu baxay qolkii gabadhu tagay waxaa gabadhii oo dhulkana isku dhajinayso sugaysa hooyada in adana soo kac kaal quraacay bax boy sharqanay maqashada dhaqta u sii taagaysa saddexda ninaaba soo gashay guriga way ku boodeen way qabteen way ceejiyeen ilaa nafta ay ka baxday gabadh yartaheed bay meeshaas ku dileen gabadh yartaad way dhimatay meesheeda uga soo tageen wax xirkad bay soo degteen albaabka laabkiisa isku qariyeen gabadh yartaheed ilaa inta nafta ka bixayso bay halkaas ceeji uga haayeen saddexdooda kala qabteen gabadh markay soo dileen way soo degteen wuxuu dhahay maamada way soo dhowdahay maamada wax saas ma maqnaanayso maaha iyadoo maamadii rooti iyo wado fuul iyo alaabo yar yar ay wadato baa albaabka soo gashay albaabka laabkiisa ugu dhuunteen saas markii maamada u soo qabatay dhab asiin ayadana waa ay ceeji ku dileen ayadana ilaa dhuunta wixii hayeen naqsi ku celin ilaa intay ka dhimato ayadana way dhimatay markay dhimatay gudahay galeen lacag iyo waxa wixii yaala guriga ay soo qaateen markay lacag soo qaateen nimanka waxay dhinahay aan baxno wuxuu dhaha ma bixeen waana macaroor hore waa wuxuu dhaha ma bixeeno waxaan sugaa uu dhaha ilaa intay quluud ka soo laabanayso waa galabta 10 saac xilligaasna waa moonan aroor hore tawaa baan sugaa uu dhaha wiilashu waxay dhaheen maxaa u sugaynaa lacagtii maamadana waa dilin gabadhana waa dilin yaana la aqoonsanayn lacagtan aan qaadano aan baxno wuxuu dhaha maya lacagta idinka qaata aniga ujeedka dhan u imaada lacag muhiim inaan gabadhaas dilo aheedo gabadhaas weynaan rabaa ayada ilaa ay ka imaadana waa sugaynaa uu dhaha wiilasha aad markay cabaar qayleen wuxuu dhaha wax lacag idinka ma rabo hay waay hadhowtid amaan dhahdaa lacagta qaybaan kale ma dhahayo dhan lacagta qaata ana gabadhaas suga ila suga hay waay dhaheen way baxeen rootigi iyo wixii ay wada maamada qaateen way iskaga quraacdeen way iskaga baashan kaana ma inaysan ba waxba dhicinba meedadkii meesha yaal waxa shaqo kula gabadh yartaada maamada meedkeeda meesha u yaala albaabka soo garaacay albaabka markii soo garaacay meel baqbaq uu ka fiiriyaa waxa soo garaacday gabar la dhaho lamiya oo daraskooda ah oo maamada markasta iskaga imaan jirta soo garaacday albaabkii markii soo garaacday laga furi waayay way iska baxday marka iska baxday gurigeeda iska tagtay dhowr qof oo kala hadana soo garaacday baqbaq uu ka fiiriyo markuu arko inay dadki yihiin ma ka furo shubu ka dhaha wax ka furo markii waadkii iska wada tageen galabtii markii la gaaray baalamiya waxay dhahday daraskooda aheed maxaa waa wiil iyo gabar yar haysata marka lamiya waxay dhahday marka waxaa wiilkeeda waxay ku dhawriyaa guriga sii joogto cunug yariisu ahaa sii joog gabar yar oo 1 sano bar jirtay haysata sinta ku soo qaadatay waxay dhahday aabaha duu imaado oo ka weydiiyay waxa ku dhahdaa waxay jirtaa guriga oo maamada harqaanka gurigeeda jirtaa
ku dhahay hadda soo noqona gabadheeda yarta sinta kusoo qaadatay waa ay soo baxday iyadoo soo baxday albaabkeeda kasoo baxday bay waxay aragtay khuluud oo kasoo degayso ayadana taxi kasoo degtay guriga iradiisa leh way soo raaceen khuluuday see tahay meeshaas ku salaameen fiican waxay dhahdeen maanta dhan gurigiina waa gargaraacay wax ila iga furaan waan waaye waxaan is dhahayaa ama khuluud maqan tahay haddaa rabo inaan ku laabto hay dhib malena keen see tahay alxamdulilah kusoo salaameen marka gabadheeda yartay gacanta ka haysaa way socodsiinaysaa khuluud waa iska soo dhaaftay gurigeeda soo gashay albaabka meesa ka xiran marka waa ay soo dhaaftay albaabkana waa guri gaaban xoosh weyn uu leeyahay daarad weyn macnaha uu leeyahay daarad sacabaar lagu soconaa kadib waa guriga lasoo galaa albaabka meesan soo xiran ilaan gabadhii kale soo socoto way soo gashay ay soo gashay nimankii kusoo kala boodeen furay wadatay guriga iskaga furaysa ay kan hirday ugu dhakanaayeen dhab aaba la siiyaba waa la qabtay iyadana ilaa ay ka dhimatay ceejo lagu hay way dhimatay meesha lagu tuuray ayadoo marka tii ka dambeysay daqiiqada yar baa soo gashay marka soo gashay albaabkii qabsiiday waxay ku baraarugtay waxa soo socotay gabadhiyo ceejo lagu hayo naftaba kusoo dabeerta saddexda nin oo meesha taagan cararee maagtay aniga shaqo idinkuma lihi wallahi idinma sheegaayo ammaan isii ha idilinin qarara wax kasta dhahday yaa ka yaraa laakiin hadhowt waxay is dhahayaan iida ku sheegaysa mahano dhab ee siiyeen iidan way meesha ku ceejin ilaa inta naftu ka baxday iidan hay lamiyaadii waa qofkii afraad oo ay dileen cunugta yarta ahayd marka way wadatay lamiyaa wiska oysay wixii dhawra aan dilno mida aan eedan ma ceejin naqas ku dhijino may dhaha taaban lamiyaadii qaadeen kursiisa ugu fariisiyeen gabadheeda yarta soo qaadeen korkiisa ugu soo saareen naaska afa u geliyeen maamadii dhimatay albaabkay ka xirteen waa iska baxeen waxay qaadan kareen way qaateen albaabkay qab u siiyeen way baxeen markay sii baxayeen baa waxaa jirtay maamo ay jaar ahaayeen oo banaanka hore xaaqaysa laakiin waxba aan rakisayna iyaduna si u soo garaacaysa albaabkay ku daashay markay siimas marka wiilka oo Xamza oo guriga deganaan jiray wuxuu ahaa dadka oo markino hadalkiisa مثلا markuu dhahayo kale shin oo kale markuu dhahayo markuu siin oo kale wax saain oo kale mac salaama wuxuu dhahay marka mac salaama haba khuluud hama khuluud oo dhahay mac salaama wuxuu dhahaa mac salaama hadalkiisa waxa ku jiray maamada xirka meen rakisaynin iyada laakiin way maqashay hadalkaas saddexdaan inuu guri ka soo baxayo iyo mac salaamadaas ay maqashay hadalka dib ay u sii egtay hadalkaas bay iyadu maskaxda ku haysatay bas mac salaama yaa qofka qof taqiinay bay iska tiri markaas niyada hadalka umayna sii fiirsan wiilka marka mac salaama marka uu leeyahay wuxuu dhahay mac salaama khuluud oo haba qulu haba khuluud oo dhahay marka maamadan uu rabo inuu ka saantirto macnaha wuxuu iska dhigay inuu salaamay maamo gudaha maamadii albaabka soo xiranayso gudaheeda ku jirto iska dhigay marka waxay tiraan hadalkaas halka qof oo dhigi jiray wiilkii cidi ku raaca gurto wiilkoodii maamo bis meeshii iska tageen waxa imaaday cunug yarkaha oo gabadha ay dhashay lamiyaa ay dhashay aabiisa imaado wii cunugiisu u ooynaya cabsaday fuuray hooyadii casarkii ay tagtay habeenkii uu imaado ninkii wuu yaabay wuxuu dhahay maxaa kugu dhac cunugiisu ooynaya iska furo hooy gabadha ka qaadatay uu dhahay way baxdo dhahay intee aad macquul maam cunuga macnaa cabsidii ooyintii hooy inay dhahday waxaan aada guriga maamada harqaanka wuu iska ilaawayba markuu iska ilaaw aabihii way imaanay oo dhahay cunugii iska aamusiyay gurigii iska galay meeshiisu cabaar jooga ma soo socotaba wuu soo istaagay xaafadaha darisku soo weydiiyay ma aragtay lamiyaa iyo gabadheeda maya qof dhaha waa arka waaweyna muddo markuu sugu waayay wuu baxay wuxuu aaday xaafadoodii oo magaalada geesi kale uga taalo wuu u tagay wuu cideedu soo weydiiyay ma aragteen maya goorma kugu dambeysay wiilka wuxuu dhahay galabtay baxday meelay aadan ma naqaan magaalada geesi laakiin geeska war laga soo raadshay waa la soo waayay markii la soo waayay cunug yarka marka waxa looga soo tagay lamiyaa hooyadeed gurigeeda uga soo tagay waa uu joogay habeenkii noqotay subaxdii labaad noqotay subaxdii saddexaad markii la joogay lana la yahay cidaan usan qafna albaabkooda ka soo bixin ba maamadii dhashay lamiyaa waxay dhahday wiilkii yariska waxay ku dhahday hooyo cabaardi ooyintii iyo cabsidii wixii way ka bixeen ma just hooyadiisa maqla kuwan iska ilmo waxay dhahday hooyo intee ku dhahday waa aadaa markaasuu dhahaa waxay dhahday maamada harqaanka gurigeeda aada maamada harqaanka intee gurigeena u dhowdahay maamada harqaanka marka lamiyaa hooyadeeda waxay soo wacday lamiyaa ninkeedii waxay ku dhahday wuxuu dhahay wiilka yarka wuxuu dhahoyaa maamada harqaanka gurigeeda aaday hooyo ugu dhahday ee ma soo weydiisay
markaasuu wuxuu dhahay maya wallaahi ma weydin maba igu soo dhicinba wiilka wuu soo orday gurigii gargaraacay ganjeelka qofka furaaya mala wuu garaacaa wuu garaaca wax ka furaaya mala maamadii marka buu weydiiyey markaasuu maamadii maalintii arkaysa wiilasha guri kasoo baxaaya baa ayadana soo baxday wuxuu dhahay ciddaan war ma ka haysaa ciddaan waxay dhahda wallaahi saddexdan beriba ma arkin ay dhahda maamadii umkhuluud ma arkin umkhuluud caadadeedana waxay ahayd tiri subax kasta markay soo kacdo ay gabdhuhu jaamacadda aadaan midda kalena shaqada aado way ii imaan jirtay tiri shaaxi meeshaan qaxwo igula cabi jirtay ama anaa bixi jiray oo ayada u tagi jiray oo qaxwo la soo cabi jiray laakiin saddexdan beri albaabkoodana saan u garaacaya waa daala ayadana ilma saarnay dhah wiilkii albaabkiisa u garaacay wax ka fura markuu waaye askartii imaaday askartii markii imaaday albaabkii la garaacay wax furaay malahan wax furaay markii la waayay way jabiyeen askarta guriga gudaha loo galay gudaha markii la galay maashaba meeshan waxaa yaalaba khuluudii maamadii iyo gabadhii lamiyaa ahayd saddexdoodii meydkoodii aa banaanka saa u waranba cunug tiiriistahayd oo halka sano iyo barka jirtay xitaa way dhimatay because baahi ay u dhimatay 3 beri bay meesha kaligeed ku xirnayd way dhimatay iyadiina meeshaan lamiyaadiiba kursi ku jiifta waa meyd cunugteedii waa meyd maamadii meeyda taalo gabadhii kale khuluudii meeyda taalo kor markay koreen waxay u tageen gabadhii kale too meyd ah 5 qofood oo meyd ah baa gurigii taalo markaas la isku wada yaabo gabadhan marka lamiyaa la dhaho baa waxay ka soo jeeday family oo dadka magaalada awood ku leh ahaayeen oo cid laga baqbaqa amal ay ahaayeen dad cidiya waxay dhaheen khalaas way magaalada dhan basas u gadinayna hadii gabadhan wixii dila la soo waay almuhiim dadkii raadiyeen maamadii loo imaaday maamadii la weydiiyay wax tiri ma aragtaa leer wax adiga markaas tiri wallahi maalintii waxaan arkay dhahday galabtaas aniga ma u jeedan tiri meeshaan iska xaqay laakiin 3 wiil oo guriga ka soo baxaysay cunuguna wuxuu wiil baa wuxuu dhahay tiri maca salaama mama khuluud u dhahay marka wuxuu ahaa tiri qofkan oo maxal ah altaqmal nacam shigad maahan adi laakiin waa qof hadalka saas u hadlay waxa dhahay nacam maca salaama u dhahay inuu maca salaama dhahay baa xasuustay wuxuu u coday ka dhahay wiil markii hore la deganaan jiray guriga maamadii la deganaan jirtay wiilkeeda baa saas codkiisu ahaan jiray markii in wiilkeedii haya u maleynay dhaa iyo laba qof oo kale oo la socotay dadkii way baxeen way ordeen waxa loo tagay wiilkii maamadii loo tagay waxa la wiilkaaga aaway waxa dhahay wiilkayga wuu joogaa magaaladu jira laakiin hadda ma joogo habeenkii xilli dambe u imaada maxaa dhacay ma waxa ma dhicin meesha aan ka heli karno sheeg meelahaas meel u tilmaanta adiga wixii meelahaas ka soo fiiriya way baxeen in ilaahay waxa loo tagay wiilkii iyo labadii wiil oo kale oo dadka la soo dileen oo isla socdaanba oo meel wada joogaan waa la soo qabtay waxa la yiraahdaa qiro sheega Allah maxaa u dishay dadkaas adiga ma dilay adi cabaar markii la dilay oo uu inkira markii hore markii dambe si loo tumay waa laga sheegsiyay wuxuu yiri ha ana dilu dha hay maxaa ku dishay Allah wuxuu dhahay aniga ujeedkaygu wuxuu ahaa dhahay inaan khuluudii hooyada soo dilo dha khuluudii hooyada rabo dha inaan dilo because wuxuu dhahay maalin dhaweeyay waa doonto dhahay markaan doontay gabadhaas aan jeclaa walgii aan jeclaan jiray waa aan soo doontay markaan soo doontana waa la ii diido dhahay wayna isoo caayeen sidaas daraaddeed ana ciilkii u qabay sababtaas aan u dilo dhahay maamada iyo ilmaheeda gabadhaana kala tan anigu ma socon dhahay laakiin ayada soo gashay maadaama ay aragtay sababtaas daraaddeed u dilo dhahay marka kan wax ka qaab kala ama loo dilay ku fikrayeen way ogaata arinta in wiilkan maalmo yar ka hor uu soo doontay gabadhan oo loo diiday oo xanaaqi u xanaaqale uu reerka dhan u baabiyay xanaaqa sirka oo xanaaqo 5 qofood uu dilay 4 ay ka dileen bacun firtaheedna way iska dhimatay sidaas lagu cadeeyay macnaha dilkoodii iyo cidii ka dambeysay family dhamaan halkaas lagu baabiyay ilaah ka magangalay dil wadaraad caadiya meesha ka dhacay marka halkaas ku soo gabagabooday wiilashii sidii labadii wiil oo kale tan uu sheegay sidii loo qabtay loo xukumay waxaan lagu xukumay daldalaad in ayagana qoorta laga jaro oo la dilo sidaas aan lagu toogtay dhowr 2 bilood kadib la toogtaa laha ayakana halkaas ay sheekadii ku soo dambeysay fiidiyaan la mid ku kulmi doono waxa idinku dhaafaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh